هوياداي ايي ديباتوين او جيسانيسي حاسك لباد اي اب سو غورسداي كديبنا اني هويادين ايان لا سفاناي او وخان كاسو هرجيسني حاسك كالي اب او قبي ارورتيسا اب وونا ديريي دخلكيغنا وخبا كوما ليهدين ايونا دحاي سيلا اي سحرير ماركا سو مرنيني وخو ليهي انا ابيهينا هدبا وشيك عجيب هي لسه فيديو قبلو إلى دمات بإذن الله أصحاب تقالي ونقو حيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واندين سلام دما صومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحية تبكال فاميلي قعمو فرنيت سافي قلبي إذن جعل أصحاب تقالي ونقو حيران أصحابي آد إي آد أي أمات سنتين سيدا قرح دبادان ونوغو حيران تيرو نودي رجلسين مروال بانا غرب كينا أو تاغنتين كما دالاي إنا إذن دهو وما سنتين أصحاب تقالي أو قرح دبادان فضلان هدي آنو عصب تهي سو دبا أو سبسكرابي نودي هدا هرنو لجوك تني لك إي شير إي كومنتي إنت بس حاب تقالي أو قرح دبادان لك تينو سار مهم أي إنو تهي إن آد لك تينو سار تان شكذا ما أنت أيدين وضو وحاي لسو وذاك تي إفراح إفراح وحي كولا لاتي مغالا تن مقدشو أي نقصو كورتي كونا صوبر بارتي إفراح وحي تير مركا آنيغو أو تدبسن جرأة أيا أييدي لإي كحي أو جوكتي ميغا وأييو آبادشين أين هو يحيلغ آنيغا لي وذا يتدب جرك آن أها وحي هيستي أفر عرور أه أو آنيغا آنكو جرو آنيغا أيا لي وذاي أو أييا إنتي تميد إكي حيستي تير غوانان إفراح أه آنيغا حالي سيو abahay waxa maqlay in oo xaas kale guursaday in anoo 10 sano jir ah ee ari inta keenay guriga eed u timid in aan ayay eed u imaaday ayay maqlay ee u sheegayso ay eed leedahay hooyo wiilkaagi naagta uu soo guursaday heblaayay ku duushaa liiriyo heblaayay madaxeeda dhowr daqara ku dhacday oo waa la gaadaa liiri asitir alay leh taasi dadba meesha uma joogaane godkeeda biyo ugu gala balmiigan ma iska imaad caruurta inta ku qursatee markaas ayay aniga weydiyo ayay hooyaday miya qof kale dhibaatee asi ugu tirmaya magaca abaheena waa maqlaay aniga markaa danahayga iska sii raacday wixii tir markaa 14 sano markaa gaaray ayay xanuunsatay anoo 17 jir ahaan la isoo kaxiyay intaas hooyaday ma arkin abaheena ma arkin ayay heysatay ayay xanuunsatay ayay haday xanuunsatay waxa imaanay guri ee leedahay oo meel tuulo oo meel oo isbitaal leh ee isbitaal yar ee MCHY leh a imaanay MCH ka ayay hadii la keenay waxay dhayn waxba kama qaban karno ee haloo wareejiyay magaalada Muqdisho waa soo baxnay magaalada Muqdisho imaanay waxa ku soo degnay eedaday aabahay la dhalatay gurigeeda ku soo degnay eeda markaa ku soo degnay habeenkii koobaad subaxii ba aaba noo yimid isbitaal ayay loo qaaday istaalka markii eedi iyo anigi iyo aabe isla socdaan waxa ku dhahay aabe aabe gurigeena iyo hooyaday iyo waa lagu geeynaa isigu ugu dhahay markaa meeshii isbitaalka aan tagnay isbitaalka anigu joognay hooyo imaaday markaa hooyo haday imaaday aad ugu weeytir hooyaday aragti ahaan ma fiicneen aniga markaa waxaan ahay 15 sano jir ayaan ahay 14 sano ayaan jiraa hooyo aroor badan oo yaryar ayay gadaashayda dhashay abe hooyo afar caruur ah heysata ayuu naag kale la guursaday naagti kale iyadana caruur kale ayay heysataa een hooyo maxaa ku dhahay hooyo ma xanuunsatahay itir waska xanuunsaday waxa weydiiyey sheekadii aan maqlay 10 sano aanu jiro oo ahayd in naagta een hooyo abe naagta uu soo guursado dambe hooyaday ee dhibaatooyin u geysatay asitir ah waxa sa maqla hooyo waxa subaxay yihiin waa fahmi waay aamusi ugu tir isbitaal la joogay maalinta markaa waxa qadan oo keentay walaashayda ana igeereed ayaa isbitaalka qadan oo keentay ayay baartana meeshii lagu sameeyay meesha iska qadiina ayay jiif waayay lahay dhiiga lagu shubaayay hala dhahay waa la jiifay dhiiga geediya loo diyaariyay aabo wuxuu u yiri maadaama gabadha safarka ay soo gashay ee daalantahay guriga ha loo diro waa soo baxay hooyaday iyo walaalahay aan soo raacay anigane ana weynaa xiriga reerka layga soo kaxaysanay ana weynaa waa soo raacnay guriga imaanay een gabdha iyo wiilal igeer yar ay hooyo dhashay ilaaha u diisto isku nug nug ah ayay dhashay een gabdhii ayaa midii ugu soo xigtay su'aal weydiinaya asaasa dhacday ma maqashay hooyo midaa waxay tir waxba u sheegin ka aamsitir waxa soo xaa jira ma ahan inay anaga aamsada imaadee su'aalaha aan weydiinaysid maxay tahay marka laba habeen iyo laba maalin guriga aan joogay alay u dhaxso baxayida adaad bii taqaanide su'aad isbitaalka
isbitaal kan tigi jiray ayay dhiigga dii lagu shubay, wadna garaaca ku soo booday, xanuunadeeda aday alow sahlay iska ahaayeen. Ayay guriga hadii laga soo bixiyey waxay tiri Ifraax guriga ay joogay sahla igeeyo. Guriga hooyadeeda la keenay, guriga hooyadeena ilmo yaryara joogaan oo qaylo badan, maanta dhan isbuuqaya qaylna ayay maxamili karin. Eeda timid waxay tiri hooyo inta kuma anfacaysas, tiri Ifraaxna halayla wado, ana waxaan dhahay hooyaday ayaa rabaa. Aabbu wuxuu guri waa kuu ducaynaya raac ayeeyo, ayayaa sidii kusoo raacay. Gurigi eeda imaanay sheekaba sheekay dhashaaye, anoo naag weyn ah oo markaa meesha fadhiyo ayaa waxaa timid naagtii aabbe uu qabay ee ani inta aan soo maqnay la guursaday, iyadana ilmo yaryar aabbe u hayso meeshii timid. Hadday imaaday ayeeyay waxay u keentay hadiyado iskugu jira shaash iyo dhar iyo macmacaan ay bac ku waday iyo catar iyo cilaan iyo uusi ada adduunyo iyadoo waday iridi kasoo gashay. Way imaaday ayay cabaar u sheekaysay, isma arkin eedo hadda isbaranaynaaye, eedo Allah ku caafiyo, hili waan kuusoo jiray, maanta ninki dareerinaaye, markaa hashiilo isla subixi aan keenaye, tir marka bis waxaa la dhahay marka gabadhaan ma taqaanaa Ifraaxa la dhahaa ninkaagaa dhalay ilmahaagee la dhalatay oo gabar weyn maa u joogtay maba ogeyne. Ha iyadoo 6-7 jir ay hooyo wadatay iyada warka u sheegayso, ase naagta iskalama maroojisay bilaawda ee kor hoos ii fiiriso. Ha aabaheeda u egtaa tan, laakiinse iyada uma eko, ee tiri asana iyada uma eka xaka wada, ani hooyadaya waa ekahe islaayahe edab darnida oo maxasusan ay ugu fiirine. Iyada kab igu soo tuurtay, tirnaya waa edab darantee aamusaaye afka dilayla soo gala si af loo jabiyo. Waxay tiri ay dhahdeen dadkaana af dheeri ma daayaan, anna af jabis ma daayo, af dheeri ma daayaan, anna af jabis ma daayo. Ayaya ugu qaqaylis anu aska aamusee wa ay baxday. Bis markay baxdaya wixii keentaa la furfura, marka baatiyaashi wixii la furfuray, Allah naagta baati badan ay keentay. Allah hooyo iyada walaalaheeda dibadda jiraan moogtaa, sida taasoo kale gaajo ma aano ilmaheeda maalin dabka umashi damaalina kama dansanee dibadda loo jiraho, saasaa loo soo biilaaho walaalkay macwiisyada qaaliga ah ayada u qaado. Iyada dhahayso asaane hooyada intay lacagta ka keenay ilmaha gaajada markaa leedahay eedu hooyada intay lacagta ka keenaysa, mise hooyada aday intay ku imaaday wax isii ku tiri, imise maraan dabkoo dansan aniga aan shiday, walaalkay waayahay ani maxaa sameeyaa. Ase dad ayeeyana waxay tiri Alla kala raqsanaa labada naag, yaa ar waxay dhar keentay, Alla arag ar cataraa ku jiro, Alla oosiyaa ku jiro, Alla shaash xariiraa ku jiro. Waxay tiri madaxa laygu dhufta aniga, labalabadii waa adkaysan waay hooyaday, inta maalin isbitaalka ku jirtay, quraacda keenaysa, qadada keenaysa, goyaashii isbitaalka sariirta looga bedelay ayay iyada keentay, dharka ayay dharka looga bedelay ayada keentay, looma jeeda naagtan waxay keentaa la babuunina. Waxay tiri waa siciil cuna aniga dhan. Waxaan dhahay tiri labo bir haddaan joogo ayay hooyo iyaa soo salaama, waa baxay hooyaday iyaa u tegay. Waxaan dhahay hooyo naag saas ahaa imita, saasaa liiri saasaa linaaya Ifraaxe gabar iraa tahay, erey iyo qaylo iyo afku lama rabee, hooyo afkaaga dhab dhexe igu dhahday. Calaa kula xaal ayeeyo markii la celinayo waxaan dhahay ani ayeeyo ma raacay miigana ma rabo, eedda gabaree dhashaa joogto oo 10 sano jir ah ayeeyo halasiyaan ku dhahay. Muran iyo qaylo meeshii kabacdiba ayeey tiirabiyaaba u timidbo, iyadooba la bixin oo safarkeedi loo diyaarina ayeey tiirabiya u imaada, way caafimaada bala leeyahay iyadoo sariir iska saareeda, waa caafimaaday tiri isbuuc dhari xirxiranayso dhar iyo wax loo soo gadgadaayey. Kabacdina tiirabiya u timid iyadoo lugeeda ku socota, marka hore sariir saareed tiirabiya u imaaday, ayeey waa lasoo duugay, taxsiya meesha looga dhigay, aabbu waa baxay biigiyo aaday si dadki oo dhan usoo gelgeliyo oo taxsi kalena meesha uga dhigo. Bis ani guriga hooyada ayaa kusoo laabtay, haddaa guriga hooyada ay kusoo laabtay waxaa kaloo guriga inaa intaa jooga aa maqlay aabe laba baawuura u shaqayso, labada baawuura u shaqayso roobka markuu oo kaleeto dhiiqa ee noqoto baawuurta way adagta, si dhiiqas uga soo baxaan bilooyin ay qaadanaysaa, keedka dhan aabe in ay naagtan yar u heyso, naagtan yarne gabdha iyada la dhashta ay soo biilaan ay dibadda u jiraan. Hooyaday gurigeedaba mar hore laga soo qaatay waxyaabaha keedku ahaay, waxaas waxaa la leeyahay hooyaday qabiilka ay ka dhalatay camal ayaa aad loo liidaa oo aad loo yasaa, oo maxaa ku dhahaa qabiil aan jirin ayaa lagu tilmaamaa. Calaa kula xaal waxaa nasab ah qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee Ilaahayna karaal noqdaa nasab ah. Waxay tiri hooyaday dhinac walba ayaa laga ciiray, kaaga daranta hooyamadi ayay ahayd hooyadeedii aabaheedba ayada ayay dhaleen, hooyaday yaraanteediiyo silac kusoo qortay kadibna aabbihii isguursadeen, haddana waxay isleedahay ilmahan iyo sankaa silcin
oo gabar maanta la dhalatay ama wiil la dhashay abti iyo eed abaryar toona ma qabno. Keligeed ayay dhaleen kabacdiyaa hadalo xunxun la dhahaa iyo dad malaha iyo wicil waay iyo saas waay ee ahwooyo lagu tilmaamaa. Sababta ay tahay hadday hooyadeedii aabaheed ee dhinteen awoowey ayeeyana aysan arkin ee qaraabole kusoo qortay agagaarkooda qaraabadiina aysan meesha ku deganeen ee kuwii ee is-aqyaqaaneen ee jir xumeynayaan way leeyihiin hana soo sheeganin hooyaday ciilkaasi iska qabtay calay kula xaal. Bes waxaa dhacday yitir markaa inta ani usoo wareegsaday ilmaha qaar iskoolay aadaan. Iskoolkii laga soo raacday ilmihii oo waxaa la yiray 2 bilood lacagteeda ku dhamaata hadaana keenin 10 malihdiin imtixaana socda xitaa. Bes aaba habeenkii markuu yimid inaan aaba waxbarashadiina ma aqaane ool waxbarasho maxaa ku dheefaysiin gabdhaa tihiin naga fadhiya meel gabar waxbaratay oo laase la sheegin inay heer gaarto. Hooyo ilmiheedana gabdho ayaa u badan oo wiilal uma badno. Wiilasheena waa 2 gabdhahana ilaah barkee waa 7 gabdhood. 9 caruur ah ayaa nahay, 9 caruur ah ayaa nahay. Hooyo 4 cunug haysato aa naagta kale lasoo guursaday. Hooyo 5 kale ayay dhashay ayadana waxay haysataa 4 wiil iyo gabar oo markaas naasig u nuugaysay ayay haysataa. Ayadaa la kuulkuuliyaa, ayadaa la jecel yahay. Gabdhihii sida ayaa waxbarashada looga reebay. Hooyo 4 ilaa 9 fikir ayay ku jirtaa daankaa gacanta u saaran ee aan hooyada iyadoo qurux badana ogaa xilligii la ibadaayay. Hadda hooyo meesha ma joogto, waa fikirsan tahay, waa iska marar dilacsan tahay. Gurigeena joodariyaal dhammaaday ayaa lagu seexdaa. Jiifka hooyo u yaala joodariyaasha saaran waa ku dhammaadeen. Alwaaxa iyo joodariya istaabanayaan, waa alaab intaanu cilmu ah lagu dhadhalay. Calaahi kula xaal. Bas waxay tiri aniga miiga horta adadeeg iyo waxaa kasoo qaaday qof aan daaleynin inaan ahay. Aniga dhan kalsiyomkaaga said ahay dhaqaatiirta xitaa ugu dhaheen mar aa maxaa la dhahaye intaan gabar isdagaalno ee idaqarto meesha la igeeyo baaritaan la isameeyo oo weer aan wareersanay gabar waalna idaqartay tir oo xaafada deganeed intaan wareera qof kooma gasho camal inta laga dhigaa baaritaan la idiraada kalsiyomka ku badan gabadhaan. Calaahi kula xaal. Waxay tiri aaba yimid, aaba hadduu yimid waxaan aabe waxaa lagu yiri gurigaas ayay qasnadaada taalaa oo keedkaagii waxaaga dhan ay yaalaan. Hooyaday waa masaakiin, ma hadasho, way afgaaban tahay. Aabe ee ma wiilashaa naga jeceshahay? Aabe maxaase keenay in hooyaday la dhaho hadal ma dayso ana haa ciddaan war ma daayaan ana weerar ma daayo inay naagtaas dhahdo ee eedda xitaa dhahdo waa naag rag ah ee dhahdo aabe anaga adiga nama dhalay miya aabe naayaa goorma ila xisaabtamaysay goormaa gaartay heer aa ila xisaabta aniga shalma han daraadaa lagu dhalay na waa edab daran tahay. Aabe waxaan ahay waxaan ku seexana maysanaa darmo gogladanayaa darmo goglada guriga aan deganahayna ijaar waa gurigana waa 3 qol. Calaahi kula xaal. Waxay tiri waxay xaaladi sida ahaataba maalin maalmaha kamid ah anaga 2 wiil oo noogu jirto wiilasha waxaa ka yaryar 2 gabdhoodaa ka yar 9 aan ahay 2 wiil keliya noogu jirtaa 6 deena kale waxaan ahay gabdho 7 deena kale haa gabdhaan ahay 7 deena gabdhood 2 gabdhooda u yaryar 2 gabdhood oo yaryar 2 wiil oo kalaa ka waaweyn oo ayana 2 aado isku xigtaba ha ku ahaato wiilasha dugsiga ay dhigtaan dugsi qur-aanka ay dhigtaan ee 2 gabdhood oo yararka ah dugsiga ay dhigtaan dugsi ilmaha kaloo aabana ay dhigtaan waaye. Marka ilaah amarkiisa wiilasheena yaryar mid ka mid ah wiiluu aabo dhalay ayaa ka weyn. Wiilashiyaa isdagaaleen cadi dagaal oo afka ah waxay isku tutuureen wixii ilmo waaye mugta waxay isku tutuureen. Gabdhihiiyaa kale celi maagay mid ka mid ah gabdhihii waa yaryarihiina kaba intay qaadatay wiilka kaloo aabo dhalay ee wejiga kaga dhufatay. Hooyaday iridda hore ee banaanka geed weyna ku yaalo oo dariska xitaa iska soo fadhiistaan xilliga fardambaha ilmaha markii lasoo daayo ayay ahayd oo quraacda loo soo deynayo haa ilmaha markii qadada loo soo daayo ee ahayd oo fardambaha intay soo fardabartaan kadibna qada loo soo daayay ee ahayd. Bis hooyo banaankii fadhisay aniga waxay tiri midda ana iga yaraa dhar dhaqaysay anigana waa u warwaraayay oo waxaan dhahayay inaan intaa iskor fadhin lahayn cidaha inaan booyaas usoo noqono ayaa dhaanto. Subaxii canjeero la dubaa canjeeradaasaa lagu hergalaa haddana habeenkii digiri bariisaan iska karsanaa. Hooyo wax kale ee haysa ma laha. Hooyo walaal ee maanta ee dhahayso walaalow waxaana si iga ma qabto awoowe ma u joogo ayeeye ma u joogto
ادي سوا كورساتي او ميل مجالدة كبحسن دقن حد او تقطي ادا ساب حالغي او مركاس او تقطي وحيات ني اسكا سوسياني اسكا غاسو تقطو عالغي او غرغي او كسو كورتي ساوت المها غرغي او كسو كوران سيول بو او حماي مي الوبان ايه هو يدي واكو اركتاس ايضو ليسو غير كيجي حق دقن هدا آن تقنين ايقو حما واكو سو كوريني انتانا كلو سو اكيسيني حاسا نقطي مركز دانيسو ايسو لهذا ناكتا او تقنا انا غنين بس magaalada nimana la degan xamar dhan ma degan xamar meel ka baxsan oo baawur loo raaco oo habeen loo sii dhaxay degan tahay alaay kula xaal waxay tiri ilmihii hada soo dagaaleen ilmihii hooyo inta u imaadeen ma dhihin waa soo dagaalnay waxa seeti meesa dhihin ana markaan waa weynaade sanadkii 16-aad ee socda xilliga ee dhacaysa dagaalka seeti waxay tiri naagti hooyaday horey godkeeda bii ugu soo galay oga adkaatay waa hooyo aan isbitaal la geysanaynin haddii dhiig la'aan tahay haddii uur leedahay haddaysan lahayn intaba cid isbitaal geysa hooyaday weligeed lama arko umuli saxaafadeed unbaa guriga uu imaan jirtay oona ka dhalin jirtay gurigan hooyo ee degantaha waa ijaar nini aabe isyaqaanaan ayaana iskale umulisadana xaafada kama fogo bes ilmihii dugsiga inta laga soo daayay hooyo meesha iska fadhisaanaagaha qaar iska kala xaroodaan ilmihii waa soo gudbeen mastar ifraaxee hooyo gabadhan caraa wejiga dhan kaga buuxday bal ka dhaq caradaan بس أنا جبدي أبو حيتر مسخوش أكتر دي طبادة كتا أغن تهاي لين عطبادة أن لا أذى فوستا لغو حريري أبو بيها فوستا صالغو حساب طبعا أدي بيها بيشان وحي كين جرين كبتان أبيهي بيشكال قيل ولسو تاغي هاي وحيتر ناكتي إيه ولا شي ده إيه جبر إيه ده وشقيسو و استببودة كل وضطو هو إيه ده جنبر كيس كفر إسو و سي جيدو إيه لكورتكاشي ناكريه hooyo qoftabar leh ma ahayn madaxay waxay kaga dhuftay dhowr meel oo hooyo dhiiggeedii kor u booday aasa hal mar waxaa maqlay qaylada islaan dariska ah soo qaylinayso tan kalena iridda kor birta nooga gelisay naagta ayada la dhalatay iriddii kor birta nooga gelisay guriga waa guri iskalaamiyeeri ah aasa hooyo hadal ma leh hooyaday naa gabadha waa dishee waa dishee waa ee dhahaysa naagta soo qaylinayso aasa waxay tiri iriddii saan ku fura ma aqaani maharaanti ahayd mowgi waa ii furmatay tiri asa naagti derisko tii kale ay ku dhegan tahay walaasheedii tanna hooyaday kashi ee la dul saaran tahay aa intaan ku booday tiri ma bahlaa noqday mise bini aadana ahay intaba waan kala saari waayey tiri tii anay ugu soo xogtay dhiig ma laha hooyo tacbaan oo dhiig baxaysa iska kor fadhiistay ku dul ooyne ani waxay tiri naagtiya si bahal camal au cunay kashi intaa ka qaatay aan cunay tir waan ba cunay ba ma aqaaniye tir waxaa sa ahay madaxiyaa karifay faruurta qaniyan goostay tir faruurtan hoosa dhan waa iisoo go'day kala baruf aasiistay waxay tiri ba i hoog ee ayaga hooyaday ku rideen dhowr sanana ay ugu duleysneyd aa maanta ana naagta ku xira anoo miir lahayn naagta layga fujiyey tir oo deriska inta isku soo baxeen aa layga fujiyey haddii layga fujiyey iyada deriskeedana xaggay kasoo carreen gabadh ayaga u shaqaynaysay waa la socotay cunugii oo gabadha kabta ee kusoo dhufato yaraayo iyada ee dhashaa la socotay gabadhii shaqaalaha cunugii intay qabatay xagga la istaagtay naagta deriska ahaane seysa naagta dhibaato mar labaad ana ii geysane dhab dhaxday dhahayse kuma sii daynaayo labadooda isku dhiganaayeen haddii nala kala fujiyey aniga gurigiyan dib intaa ugu soo laabtay aan kashi xabaajiga kasoo baxsaday aa meeshii waxay tiri waa la soo buuxsamay dhuucisheedaasaan kuu gashay ala nabsiya deriskiriileen way edab daran tahay ayadaa soo carartay ayadaa inta imaaday ilmo isla dhashtay oo isdagaalay cunugeeda jug kama muuqato maa gabadhii shaqaalaha la baraysanaa maxay tiri cunuga muxuu yiri kabay gabadhii ugu dhufatay waana kusoo tuurta waa gabadh asaga xitaa ka yar cunug gabadha kabta dadku dhufanayso waa 4 sano jir oo yaraanka hooyo aho guriga u yar oo la yiri dugsiga ilmaha ha raacda 4 sano jir dugsi lama geeyo qur-aan eh ha raacdaa la dhahaa fardambaha keliyeena raacdaa xitaa subaxa hore ma baxdo allaahu akbar waxay tiri intay dadkii kale celcelinayeen oo cid dariska bii intay u keentay dhiiggii iska dhaqdhaqaayeena kashii waxay tiri halkaas jeegada aan baw kaga sii tiri oo dhiiggeedii kor usoo faniinay tiri ayadina aasaa walaasheed ugu soo haaday haaditaankay ugu soo haadaysay albaabkeen waxay tiri jabiskii aan soo jabay jiingadii kala baxdee jiingadii garabka gashatay tiri dhax halkaasay ka dilaacday ayadina allaahu akbar deriska ay celceliyaan aabahay meel meesha aan ka dhahay towfiiq agaarkeeda deganeyne aabe baawuurta dhuxushow lahaaye meel aa meesha ka fogeyn aa looga soo yeera saleero gurigaagi ba ixoogaa ka dhacay asa naagti intay isa suuxisay
هويدي او انت دقرسد تحت دقر لغو افتي قربها لغا قراع كشا دبركا لغا جيبيي درسكا انت ماشي قصو قادينا قروب قصو حريين عبان انتو يميدو وحو يرباور هلو دلبناك تسكرات كهل اي قادو يا اسال يري قبدا دا سو قادو ناك تدشي ناك تاد محي ديري كرتا اول بتاس اني سوح بدلين واقاي قبدا مسيبة دو قروب قصو بيرتاي اقلي بات تدلهو يري آبي أصلا هذا كي أنت أدل قادة ما يروح أب سئد القادة ده هو ده بواسطة كرات جرعة جفتاي هكول ما تو ير هو ده ماشي بس يبي سئد السمينين كما ده ده ماشي أنا ناق درس كاو حيتر هو ده ماشي سكلا سو قادة قال كي برندة دي على جي ماشي بنا كلا جي في أصلا ناق تيسو ماشي كقادة قد كي ماشي كقال تجين درس حافظ جوه هو ده سلا سو قادة واسو ودني إسبتال كعرفه ده ماشي كده بيا هو ده جيني ولا تلطله هاي دور ميلا لغا تولي مدي حيدا او ايضو اسكا فاليسا لسو قادي وحي تروا بيرغو اي ساو ويناي واو او لهاي ام بيرغو اي انو اسبتال كي اردي سفاليو اي ويناي هاي دي لسو تلطله العق اني هي سنو درسكي اي العق تليبين انين ماشي ومن نوما ان قبر يراتهاي محسان او ويني محاكو قدحاي ام وحبا مشي كري مبا هدي كري اني انا هذا الكي عيل درتيس اونتن او ايقو انتي كتير aabe soo loola noola dhaqmay dibna oo san noogu soo laabno hooyadiina see tahay oo san lahayn deriskii hooyo guriga keenay daawooyina loo soo qoray alxamdulilah rabbil caalamiin habeenkaas aabe intuu lahay moosan imaanin todoba habeen camal guriga cagta soo ma gelinin adeeran u yimid marka aabe la dhashay markuu adeerkii yimaaday wuxuu yiri say wax u gaarin hooyadiina waxaan ku dhahay adeer ana hooyaday waa dilan tahay waa la dilay meel saddex qodob baa laga tolay meel laba qodob baa laga tolay meelna ma tulmiisa la yiri faashida la saaray yaa dhabarka garbaha meel u fayuu malaha hooyaday yaa aabahay intuu yimidu naagtiisa watay anaga maa duulaan ahayno gurigeeda aan tagnay naagta naagti naagta iyada la taala socotay ee naag kale adaba cararaayeen oo kabal aan ahaayeen gabar iyada u shaqaynaysa la socotay hooyaday oo maskiin ah iska jiruulay ah meel fadhisa ee naagta dishay kaas aab muunuu yahay calay kula xaal anaga warka hore maqlin hadaa soo maqalnay adeerkaas albarko degayahay hadaa warkii maqalay todoba habeen waxaan dhahay adeer aabe guriga ma imaanin maalina waa qadnaa maalina deriska dabka noo shidaanaa dhahay hadoosanan dhalin ma dhalin ha dhaho ilmahan muxuu hooyada u iqaaba adduunka u iqaaba naa adi af dheeridaa uu yiri adeerkiina af dheeridaa afayeenka guriga maa tahay wuxuu aabaha kaa sheegaa waaba qabtaaye bes waxay tiri marka naag deriskeena ahaa u tagay waxaan dhahay eedu hidayadu isku kor baabacsan tahay afar gabdhood oo isku xigto aan nahay da ahaan waana shaqaysan karaa 16 sano anaa jiro tan ugu soo xigto waa maxaa ku dhahayay 15 jir hal sano kale weynahay tan kalene waa 14 sano jir afarteena cidaa u shaqaynayna soo raadiyaa ku dhahay waxay tiri midda 14 jirka ah naagta siiblaaya u geynaya alaab dhaqis iyo guri tirtiris iyo dharbdhaqow way ka adag tahay xaafadeena ka dhowdahay habeenkan guriga usoo hoyanay waayahaa ku dhahay anigana waxaa laygu lahaa agaarka cabdiqaasin xagga jidka seti aa ku geynayaa hayaan ku dhahay cid aad jif aa ku geynaa saa usoo shaqaysatid waayahaa ku dhahay ee bisha beriyaa ka dhimane bisha ha dhamaato tan kalene waa usoo raadinayaa waayaha gabadha ani aa ku geynahay itira maamada qaraabaa nahay way kulkulashahay laakiin salcaga ku siinaysaa dulqaado waayahaan ku dhahay kulkuleel walbo waxaa igaga wanaagsanaaday haddaan wax kasoo helaayo oo reerkeena aan ku biilaayo bes isla habeenkii aabe yimid hadduu yimidu wuxuu yiri aniga idariskaan ku maqnaay markaas oo dhuxul aan ka doonay dhuxulay gadaan dhuxul aan ka doonay deen waa xitaa dhuxusha digir yaraa haysanay dabka ilaa in maqribku askur fufinin waxa dabka lagu shida ma haysanin hooyo itir bal idas u tag inaad kasoo heshidaa laga yaabaahay hooyo dirinaa meesha u taalo madaxyaa iska bararay dariskaasaa ilaahay noo bixiyey intuu yimid uu yiranayaa kaalay aawo ifraaxdiya saal yiri meelahanay ku maqan tahay taas waxaan ka bari uu yiri malkamoo degdega inuu ilaahay u keeno asi tirtii kale aabba maxaa u habaaraysaa maxaa ka rabtaa asaa iridi kasoo galay ifraax dhuxusha ma soo heshay haa abaayo caleenta kari marka u horeyso caleena intaa karkarsanaa biyo ku darsano aa cambuulada ku cabnaa bis asaan dhahay yaa waa qofka hadlay aabba waar balaayo ku aabaysatay bal ala ku guridanayaa maxaa naagta u dishay naa maxaa naagta u daqartay naya caanihii iyo geela caanihiisa aa soo cabtay iyo arigi caanihiisa maa naagteeda kula dul furatanaya ilma hadda isdagaalee maadaa dhalay hooyadaa weligeedaa sas isku dagaali jireen loo diri jiray hooyadaa naag weyn waa idaba ma iska celiso asaan dhahay hooyo waa tabar dhigtay maanta
adi xitaa kuma fiirsanaya ku dhahda gacan u qaadi gacantan kaa jibina naagtaada dadkaasa iga celiya maahan waa cuni lahaa sidii bahal camal faruurta intaan ka goostay waa iisoo wada go-day tira saas loo talo faruurteeda halkaas lagu dhiijiya saas loo talay saas loo talay faruurtaasi si ilaabeyni inay dhibaato ana ii geysatay rabtaa dirka hooyaday dulmiga la dulmin jiray inta mauma jeedo wuxuu yiri dhageysanaya ani kuma dhalin u dhahay hooyadaa meeshay kaa keentana ida og anaga namaba aada wada dhalinaa ku dhahay namaba hee aada wada dhalin waa balan u dhahay inaad ka shalaysiin oo maxaa ku dhahay baktiga oo xalaal idiin noqdo dhibaatada axaaskay u geysata aabba saas ugu dhahay iridowna ka degay nalama oo saseexanin bas gurigii 2 bilood aan degannahay maalin waa qadnaa maalin waa qumudanaa calay kula xaal aniga shaqadiyaa la igeeyey shaqada haddii la igeeyey guriga kiradiisa ayay bixisaa xoogaa raashin ahna gurigay soo dhigtaa tii kale ee maalintii cidda usoo shaqeysa ayadana sidoo kale bishii waxay lasiiyo meelay nooga soo baxayaan calay kula xaal saddexdeena tii kale saddexaadna shaqay haysay saddexdeenu 14 jirkay ugu yar tahay aan bilaawnay inaan shaqayno aabeed cidii guriga iska laheeda wuxuu dhahay ani gurigaas mas-uul kama ihi calshaan iska bixiya ciddaasayti hooyo 3 qolayba ewelba aheede guriga waa la dayac tiraa laka guura waa la dhisaa markii la iskadi baa dib ugusoo celishlidinkusoo celinaa oo been ah cidiriskaa qolna siisay qolkii aan iskugu aruurnay todobadeena caruurta ee anaga 3 deena maqan 9 ahay 3 deena maqan waxaa joogta marka lixdaas iyo hooyo qolkaasi degeen hadday qolkii degeen 12 jir gabar ahaa markaan usoo weyn ilmaha hadday qolkii ay degeen hooyo iyo ay isleeyihiin gurigan kan waaye cidina qolkii usoo baahdeen waa kasoo guurna meesha agagaarka tarabuunka aan ka helnay guri yaroo raqiis ah oo qol i barsadiisa ah ana agagaarka tarabuunka waa ay dhowdahay oo cabdiqaasimaa joogaa dhinacaasi taleex cabdiqaasim adi joogaa jidka cabdiqaasim taleex iyo inta udhexeyso aan joogaa oo xaafad ahaan ka shaqeeyaa naagtaa iska kululaato ah naag karkar oo kulkululan u shaqeeyaa laakiinse waxaa waaye baatigeyga ii gade lacagteeda isiine cideeda soo salaama hadaan ah jimcihii waa isoo fasaxee laakiin soo ma huyanaye salaana uu imaana waa soo baxaa hooyada marka naagtan waxaan ku dhahay allah hooyada io gurigaa laga saaristinaayaa ha kuusoo dhawaadaan guri halkaan hadaa idiin deji kahore qol i barsi waayo 2 bilood aan lacagteeda ka hor marsiiyo iga jaraa ku dhahay kaama jiranaayo hooyaday meeshaa kasoo raray intaa wixii tirbaawur soo kariista caasi ah aanay maamadi isla socona imaanay joodiraashii hilfaha ahay maamadi intay yaabtay tirmuuxaana kusii xabtiye anaa deen idinkugu qaada waa iska rireynaysiin waxaan iska tuura jiif ma noqdaan haye midba midoo dhaamaya hooyo waxay tiri labalabaa laisku dul saaraahe intaano ilmaan joodara cid u awooda malahane 2 xabo oo ruuroneedaan kasoo qaadana meesha imaa cunteeni fuustadii biyaha ada wixii aa ku dhaqmiino kalaan soo qaadanay caasigaan kusoo shubanay gurigii maamada noo kiriysaa imaano shumacana loo dhig daahyaana lagu xiray dukaan ooba meesha ka fogeyna na looga soo qaaday tiri 5 xabo joodarayaal ah barsadi iyo waxaa la kala dhigana guriga intiis kale waa la degan yahayo waxaa waaye meel oo bulsho oo kaal iska arag adi waxaa waa meesha oo ma aragteen istaalku masaarida markii lasoo dhaafo agagaarkaas waay tiri oo xaafadaha kaalinta shidaa kanuuqaas iyo meelahaas ah aan loo kiriyey oo cid oo basiib camalay udhisan tahay laakiin suwaal wada buuxaa bes qol iyo barsadaas ciday ka baraaneed iyo musqusheeda gooni ah meeshii soo degeen gabadhii marka alyoomka maalintii shaqeyn jirtay maalintii cid u shaqeyn jirto habeenkii kasoo hoyin jirtay maamada loo shaqeeyo wiilal waaweynaa u joogaan lama seexan karto qol waxaa jiifto qol iyo barsad maamada iyo gabdhaheedaa seexdaan barsada ee qolka kaleetana wiilalaa jiiftaan ma dhex seexan karin marka maamada ninkeedana wuu joogay bas waxay tiri walaasheena hora usoo wadanay tii kale reerka bilay kula joogta bishaasi kula joogta waxaan ku dhahay maamada an aala jooga habaryare walaalahey gabdho waay waxaan ka baqaa xaafadaas inay naagta ku dhibaateyso tii weeb ilasoo guurtay tii kale ay ku dhibaateyso aane ana ii qabta ii soo raadiso qof kasta waxay tiri ifraax ina oga sheekeyn u maleynaya dulmiga hooyaday lagu haayay iyo naagta faruurta aniga aan ka goostay inay ii raadsanaysa mar walba xaafadiisa kormeeri jirtaa la dhahay calay kula xaalana mar walbo banaanka aan soo aadaya tiri sarwaalkayga maba iska siibi jirin gacanteedaanba kaga adkay tiri hooyaday sida looga adkaay ana naagtaasaan kaga adkaay 16 jir waxay tiri waxaan ka ahay cimriga laakiinse muuqaal ahaan waan ka weynahay tiri 16 jir alxamdulilah waxay tiri naagta waxay tiri anaa shaqa idinkugu raadinaa bishaan ha dhamaato bisha hadday dhamaatay guriga iyadu ku dhegan aa gabadhii la joogtay laga aroosay oo ninay udooneeda ladhaha lasoo diro arooskeedaa la dhigaahe cidii gabadhii aan bibixiyeen waxay dhaheen gabar ifraax la dhalatay hadday jirta baay ama aa taqaani noo soo raadiya walaashayaa la keenay lacagtay gabadha kula joogtaa lacag xoogaa ka sareysaa sheeganay
intaas aan ku daraa ehtiraamadii walaashay guri ugu dhiganay joogtaa waa iska warhayn karnaa waxaan diida intaas aabbahay naagtiisa inay gacan u gasho markaa waa kasoo fogaanay towfiiq iyo hodan iskuma dhowa soo maaha degmada hodan ay ka tirsan tahay ileen meeshaan aa imaan anaga hadda abdiqaasin madaxtooyadii hore abdiqaasin agagaarkeeda aan ka shaqeeya calaa kula xaal waxay tiri alxamdulilah aabbahay dib dambe noogama soo laabanin ma guurin intay degan yihiin intay joogaan see xaalkooda yihiin intay u dambeysay ma soo dhihin ciddii waxaan u shaqaynayay tir muddo 2 sano ah waxaan ka fikirnaa bisha markay dhammaato kirida intaa iska bixin lahayn deyntii horta yareedo joodaryaashii wixii aan kasoo qaadanay waxaa naga dhiibeen walaashii cidda ee usoo shaqo gashay iyo islaantaa hadda anaa u shaqeeya kulkulashaha aan leeyahay aa kala goosteenoo ciddaa masaakiin waaye waxay gabdhahooda ku shaqeeyaan waa wax oo iska kooban ilmaha xitaa waxmoo bartaan maamadaa la dhahay alxamdulilah tii kale haddana loosoo helay shaqo sharafay leedahay ceeb ma aha middeeni yareed a cid loosoo helay cidda cid xunay noqotay wiilalkooda ahaa damceen gabadheen yartaa inay kufsadaan way ka carartay cid islaameeda u gashay ciddiyaa soo badbaadisay intay degantiina lahay markaas taleefono iyo waxaan saama loo badneen meeshiyaa la keena marka alxamdulilah waxaan dhahay hooyo tan yee shaqaynin ha iska joogto dabka idin gasho waxa idin qabato anagaa shaqaynin anig walaashay lacagtaa soo shaqayno kirina waynaga bixisaan noloshana waynoo afaceebes waxay tiri waxaan saas ahaanaba meesha aan joognaba maamada oo hooyaday markii la daqraayay maamooyinkii isbitaalka geen jireen markaa soo gurayna ayagaana soo raaceen markay jaanis noo helaan mar walba waana soo booqdaan waanoo imaadaan xaaladeena ay kasoo wardoonaan adeerkay aana soo raadiyin maamooyinkii u tagay wuxuu yiri reerkii intay u dambeysay halkaasay joogaan ee ninkan ama gabadha ha dhaqdo ama ha dhigo ee dhaheen maamooyinka masaakiintaas nafsiga laga galay nafsigaas waba soo bixi doonaaye saas waa aabahay marka gurigii anagana laga soo saaray intoo gatay oo guri ka dhistay kaale iska arag ee muturkubo bahal la dhahayo jiingada aan ahayn intoo ka dhisay oo xaaskiisi soo dejiyey dhul kaleeto ku dheganaayo banaanaayo islaan abuurta tifay la dhihi jira iska laheed oo dhimata iyadane wuu gataa lahay aabe labada dhul asaa isku leh labada dhul waxay samaysa marka naagtan gurigaa markii si fila camal oo qurux badan loogu dhisay gurigaana tiirare intay ka taagatay dhar ku warartaa maalintii geedkii hooyo ee koos garaaciisane kursiya u yaalo cilaankeedii ku saarataa meesha geedka dhan ayadaa iskale geedkaas gurigaanu ka tirsanaa ayadaa iskale bes waxay tiri maamooyinkii oo aabe adeerkii markuu noo yimi adeerkiia guriga noogu imaaday adeer markuu noo yimid oo hooyo wuxuu ku yiri sidatan haddaba qeybtan intan ayaa kusoo gabagabeynayaahe la soco qeybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.